wanaagsan kusoo dhowaad baraamijkanan xogaha dunida eaan ku soo gudbinno warbixinnada soomaalida iyo warbixinnada dunida ee degelka sida barnaamijkanan waxaan kusoo gudbin doonaa warbixinnadii ugu dambeeyey ugu yaraantii lixdan qof ayaa ku dhintay iyo labiiyo toban askari oo maraykana weeradii qaraxyada ee ka dhacay garoonka diyaaradaha ee gaabol iyo dhibaatada ka dhalaatay oo sii kordhaysa qaraxyada ka dhashay hoobka maraykanka wabta wadamada dunidu ay ka bixiyeen weeradani iyo turkiga ku dhawaaqay tallaabo lama filaana ee ciidamadiisii kayada diyaaradaha ee kaabool iyo warbixinno kale oo dheeri ah ayaanu idiinsoo gudbin doonaammarayaa burburiyey hub iyo rasaas gudaha garoonka diyaaradaha ee kabool kadib markii laba qarax oo hore ay sababeen dhaawac iyo dhimasho aad u tira badan ooay ku jiraan labayo toban askari oo maraykana kooxda daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda weeradani warbaahinta ayaa sheegtay in la maqlay qarax saddexaad garoonka diyaaradaha aadna uga xoog badnaa labadii qarax ee hore ee dhacay fiidkii garoonka diyaaradaha ee gaabul waxayna warbaahinta mareykanku ay sheegeen in qaraxa cusba ee kaabul uu ka dhacay oo ay sababeen ciidamada mareykanka oo burburiyey hub iyo rasaas afhayeenka daaliban ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada mareykanka ay hub iyo rasaas ku burburiyeen gudaha garoonka diyaaradaha ee gaabul taas oo keentay qarax oo ruxay guud ahaan agagaarka garoonka diyaaradaha in la beegsado dadka rayidka ah ee waxba galabsan waafal argagixiso oo ay tahay in dunido dhan ay cambaarayso sarkaal ka tirsan daaliban ayaa u sheegay warbaahinta khamiistii kadib qaraxyadaasi matanaaha afghanistan ma arki doonto weeraro argagixiso kadib marka ay baxaan ciidamada shisheeyaha ayuu intaa ku daray afhayeenka daalibaan ayaa intaa ku daray in qaraxyadaasi ay ka dhaceen meel amnigeeda ay mas-uul ka yihiin ciidamada mareykanka saahin shaheen oo sidoo kale ka mid ah afhayeennada daalibaan ayaa isagana sheegay in kooxdoodu ay si dhow ula socoto amniga iyo difaaca dadka rayidka ah bentigoonka ayaa xaqiijiyey in laba qarax oo kala duwan ay ka dhaceen agagaarka garoonka diyaaradaha ee kaabul iyada oo hal qarax uu ka dhacay abeed geed halka midka kalena ukadhacay hotel maroon oo u dhow waxaan xaqiijin karnaa in qaraxa ka dhashay albaabka abey uu ahaa weerarka sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo gaadhay ciidamada mareykanka iyo sidoo kale hal qarax oo kale oo ka dhacay meel u dhow hoteelka baroon oo waxyar u jirtaa albey albaabkaasi oo ku dhow garoorka diyaaradaha ayuu yidhi afayeenka bendinkonka warbaahinta xidhiirka laleh ururka daacish ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxyadani waxayna kooxdani sheegatay in daraasiinta dhimashada iyo dhaawaca ay ka mid ahaayeen darashooyinka ugu sarreeya ee ciidamada mareykanka iyo qandaraaslayaasha kooxda ayaa sheegatay inay ku guulaysteen inay dhaafaan <imitation> goobaha ammaanka ee ku dhow garoonka diyaaradaha islamarkaana ay gudaha u galeen meel ku dhow madaarka kaabul waxaana ku dhintay ilaa iyo lixdan qof waxaana ku dhaawacmay in ka badan boqol kale ooay ku jiraan dagaalyahaanada daalibaan wasaaradda gaashaandhigga mareykanka ayaa sheegtay in toro askar mareykan ah la dilay taliyaha dhexe ee mareykanka ayaa xaqiijiyay in weerarkaasi lagu dilay labaiyo toban askari oo mareykan ah iyo shan iyo toban kale oo la dhaawacay goor sii horeysay ilaa caafimaad ayaa u sheegay talefishinka al-jazeera in laba qarax ay ruxeen garoonka diyaaradaha ee kaabul ay ku dhinteen afartan qof isla markaana ay ku dhaawacmeen ugu yaraantii boqol iyo toban qof ilowareedyada daalibaan ayaa sheegay in qaraxa koowaad uu ahaa ismidaamin oo ka dhacay meel u dhow xirada ay deggan yihiin cidmada ingiriiska halkaas oo ay buuxeen dadka reer afghanistan ee doonayay inay ka baxaan xogayaha guud ee qarmada midoobey antonio coteres ayaa cambaareeyey isagoo sheegay in weeradan argagixisada ee sababay dhimashada iyo dhaawaca dadka rayidkaa ee ka dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee caasimadda afghanistan ay tahay mid aan la aqbali karin dhacdadani waxay hoos ka xariiqaysaa isbedelka xaaladda dhulka ee afghanistan sidoo kale waxay xoojinaysaa go-aanadeenna maadaama aan sii wadayno in aan gargaar deg dega aan gaadhsiinno dalkoo dhan si aan u taageerno dadka afghanistan ayuu sheegay afyeen u hadlay qaramada madoobe madaxa ururka naato ayaa sidoo kale cambaarayey wuxuuna ku tilmaamay weerar agagixiso oo lala beegsaday dadka reer afghanistan ee isku dayayay inay ka baxaan dalka madaxa nato stottemburg ayaa twitterka ku sheegay waxaan si xoogan u cambaareynaynaa weerada argagixisada lahaa ee ka dhacay bannaanka garoonka diyaaradaha ee kaabul quluubteydu waxay la jirtaa dhammaan kuwa ay saameeyeen iyo in aan sida ugu dhaqsaaha badan aan u daadgurayno dad badan si aan u badbaadino iyadoo dhanka kalena turkigu uu sheegay in hadafkiisa uu yahay in sida ugu dhaqsaa badan uu dhammaystiro daadkuraynta shaqaalihiisa militariga siduu ku dhawaaqay wasiirka difaaca ee dalka turkiga haluusa agar isagoo xusay in ciidamada turkigu ay isku dayayaan inay fuliyaan qorshaha daadkuraynta wadeerka caalamiga ah ee xamed karzai inkastoo jiraan xaalado aan caadi ahayn iyo cidhiidhi waxaan jeclaan lahayn inaan uga mahad celinno saaxiibadeenna saaxiibtinimada leh ee bakistan iyo tajikistan kaalinta ay ka geysteen howlaha iyo iskaashiga gobolka ayuu yidhi wasaaradda difaaca ee turkiga ayay arbacadii ku dhawaaqtay in turkigu uu bilaabay in ciidamadiisa guud ahaan uu ka daadgureeyo afghanistan diyaaraddii ugu horreysay oo siday diyaaraddii ugu horeysay ee turkiga oosiday saddex boqol afartan iyo shan shaqaale militari oo turkiga ah iyo dad rayida ayaa ka degtay caasimadda ankara